waddanka ingiriiska waxa uu ka mid yahay wadamada ay soomaalida sida aadka a ugu badan yihiin marka loo eego qaaradaha caalamka xiriirka soomaalida iyo wadanka ingiriiska waxa uu soo bilowday muddo aada u fog oo ku beegan xilligii ay soomaalida ka mid ahayd wadamada uu gumaysan jiray wadanka ingiriiska xiliyadii so hore waxaa wadankan ingiriiska soomaalida imaan jirtay ay u badnaayeen badmareennada balse wakhtiyadii dowladnimada soomaaliya wadanka ingiriiska waxaa imaan jiray oo keliya ardayda ganacsatada iyo dalxiisayaasha markii soomaaliya ay ka dilaaceen dagaalada sokeeye oo dadka soomaaliyeed ay u wada qaxeen dhammaan daafaha dunida waddanka ingiriiska waxa uu ka mid noqday waddamada ay sida aadka ah uga soo qaxeen soomaalida waxaana hadda degan in ka badan laba boqol oo kun oo qofood oo soomaali ah kuwaasi oo iskugu jira kuwo ingiriiska qaxooti ahaan ay u qaabileen iyo kuwo kasoo haajiray wadamada kale ee qaaradda yurub oo halkaasi sharciyo ku lahaay guud ahaan soomaalida ku nool waddanka ingiriiska ayaa waxa ay ka mid yihiin jaaliyadaha ugu ballaaran ee wadanka ingiriiska ku nool waxaana ay kaalin muuqato kaga jiraan dhinaca ganacsiga iyo suuqa shaqada haddaba warbixinno badan oo ku saabsan xaaladda soomaalida waddanka ingiriiska beejkan ayaa kaga bogan doontaan ku xirnow lana wadaag asxaabtaada mahadsani